fadhigii 22-aad ee golaha wasiirada Soomaaliland oo shir gudoominaya madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku wehelinaya madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilla Ismaaciil Seylici ayaa maanta ay taariikhdu tahay 4/12/2018 waxa warbixin laga dhageystay gudida diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2019 wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha shaqaalaha Soomaaliland gudida diyaarinta miisaaniyadda Soomaaliland ee 2019 ayaa golaha wasiirada sharaxay sida habsami socodka ay u diyaariyeen miisaaniyadda iyagoona tilmaamay miisaaniyadda sanadkan 2019 ay noqon doonto mid ku fadhida nidaam casri ah oo si weyn looga baaraandigay dhankana wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa golaha wasiirada hortooda waxa uu xukun siiyay deeqdi waxbarasho ee dawladda Ethiopia ay ugu deeqday Soomaaliland isagoona xusay in deeqdaasi ay ku qaybiyeen si cadaalad ah oo ardaydu ku guuleystay deeqdaasi ay u ahaayeen kuwii loo soo xulay natiijadii waxbarasho iyo sida ay u kala san sidoo kale gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland mudane Sharmaaka Axmed Maxamed Geelle ayaa isaguna ka warbixiyay dadaalka loogu jiray shaqaalaha dawladdu ay noqdaan kuwo ka soo dhalaali kara kaalmaha shaqo ee ay u hayaan qaranka Soomaaliland iyagoona ay taa laga duulayaan ay sameeyeen horumar ballaaran muddooyinka u dambeeyay geesta kalena waxa uu xusay gudoomiyuhu inuu soo dhammaaday wejiga kala hufka shaqaalaha ee Soomaaliland oo ay ku heleen shaqaale aan jirin islamarkaana hakiyeen boosaskii ay shaqaalahaasi ku qornaayeen waxa kale uu xusay in hay-adda shaqaaluhu ku hawlan tahay dhammaanba siyaasadda iyo shuruucda gundhiga u ah wanaajinta shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliland oo ay doonayaan inay golaha wasiirada la wadaagaan sida ugu dhaqsaha badan golaha wasiirada Soomaaliland waxa ugu mahadceliyeen dowladda Ethiopia deeqda waxbarasho ay siisay Soomaaliland wuxuuna ammaan iyo bogaadin u soo jeediyay wasaaradda waxbarashada Soomaaliland sida ay u maamushay qaybinta deeqdaasi waxbarasho sidoo kalena golaha waxa uu hambalyeeyay ardaydii ku guuleystay deeqda waxbarasho ee dalka Ethiopia iyaguna dhowaan oo bixi doona goobihii lagu qoray ee dalka Ethiopia golaha wasiirada Soomaaliland waxa uu soo dhaweeyay kuna hambalyeeyay shaqada fiican ee qabatay hay'adda shaqaalaha dawladdu waxaanu ku buuriyay inay dhameystiraan hawsha inta ka hadhay sidii loo helo shaqaale karti iyo aqoon leh laguna soo xusho sifooyinka sharciga dalka waafaqsan ugu dambeyntii golaha wasiiradu waxay go'aan ku gaadheen qodobadan soo socda 1 in shaqaalaha dawladda ee heer kasta leh iyo deeqaha waxbarasho ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa saami mug leh laga siiyo beelaha gabooye si loo helo bulsho isla jaanqaado oo midaysan 2 in shaqaalaha miisaaniyadda 2018 ku jira loo sii daayo wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda 3 in shaqaalaha hoosaadka darajada D ku hawlgala ay magacyadu ku khaldan yihiin loo sameeyo magac ka bedelid iyo 4 oo ah in shaqaalaha hoosaadka darajada D ee aan ku jirin liiska shaqaalaha joogtada lagu daro miisaaniyadda sanadka 2019 qodobadaas ayaa ahaayeen qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada Soomaaliland oo maalin kasta oo khamiis ka dhaca madaxtooyada Soomaaliland Cabdi Fatax Xasan Xuseen Xareed Kalsan TV Hargeysa.